gudoomiye waxaan ku wareejinayaa dokumentigii inta aan shaqaynayay gobolka Banaadir inta aan joogay iyo intuu joogay gudoomiye hore wuxuu gaaray horumar weyn waxaan furay dhowr jid waxaan dhisnay guddi soo baara baahi kasta oo ka jirto gobolka Banaadir waxaan u wajahnay sida ay ahayd gudoomiye waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dokumentiga oo ku saleeya shaqadaada anaga waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqeyno inta aan wada joogno ilaahay noo qoray asalaamu calaykum kusoo dhawo gudoomiye بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مسؤولين تكال الدول عاوة نقلس وقيب شيء مناسبة دان حلا وريا جدا وهو الرئيو قدومي كحيانك aqalka sare mudane mawluud madaxda kala duwan ee golayaasha baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed golayaasha heer qaran heer gobol iyo heer baarlamaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ka mid yihiin madaxdii iiga horreysay gobolka Banaadir intii dalka joogtay duubabka gabdhaha madaxda ciidamada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale gedisan ee la midka ah ee aan ka gaari waayey inaan halkan ku xuso dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal iyo mar weyn waxaan marka hore fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii hore ee gobolka injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariiso waxaana leeyahay ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna sabar iyo iimaan ha naga siiyo waxaana idinka codsanayaa inaan hal daqiiqo wada istaagno faatixadana u marno in ilaahay raxmadiisa siiyo fariista walaalayaal mahadsan idin sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in aan dhammaanteen aan allaah caafimaad uga barino walaalaheennii ku dhaawacmay falkaas foosha xun midda kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo howlwadeennadii soo abaabulay munaasabaddan oo uu ugu horreeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka
iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka mudanayaal iyo marwooyin waxaan sidoo kale fursadan uga faa'iidaysanayaa in aan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali khayre oo ii gartay inaan qabto xilkan culus oo muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu iga dhigo mid guta waajibaadka shaqo ee loo idmaday mudanayaal iyo marwooyin sida aad og tihiin waxaana sugaya mas-uuliyad ballaaran oo xasaasi ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadirba ilgaara nugu eegayaan mudanayaal iyo marwooyin waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan ku dadaali doono inaan horay u sii wadno aan idhaahdo shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii is-xigxigay ee gobolka soo maray anigoo uga mahad celinaya qof walba kaalintii uu ka soo qaatay horumarka uu gobolku gaaray barnaamijka lixda bilood waa amniga caasimadda amniga caasimadda قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنكم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا مدن يا لي مروين maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugidiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanan sugin cadowgu in uu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga.
waxaan si degdeg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho. Talabaqad tasheta labaqad tirayadu ha tirante nagu tasheta labaqad shabaab kahala titiye nagu tasheta labaqad tuunku meel ha ku tagiye nagu tasho talabaqad iyadoo waliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduhuur shadra aliimaan. Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu Rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiis. Sidoo kale haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga bedelin, caasimaddeennu ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno. Sidaa darteed waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan laba laabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda, waxaana arrinkaas ku darsan doonaa qorshe maalmeedka gobolka. Sidoo kale waxaan dowladda iyo shacabka ugu baaqaynaa aniga iyo asxaabtayda intii la awoodo in qorshaha lagu daro dib u dhiska dhismayaasha burburay oo wax weyn u dhimay bilicda iyo quruxda magaalada. Waxaan dayactir ay dhismo aan ku samayn doonaa bullaacadaha qaada biyaha si loo baabi'iyo dhiiqada ka dhalata roobabka iyo nadaafad darrada u horseedi karta cudurro dilaaca. Adeega dadweynaha, qaala Allahu tacaala في كتابه العزيز وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إن كستو أود دقالة إيه قبل كحديدا انتهي هدنا وحان درن سنهي إن معمل كقبل كمسؤولية كسار انتهي إنو ددوينها قبل كبنادر قارسيو أديقا إيو باهيها أساسيقا سيدو وحبر الشدة caafimaadka, biyaha, korontada iyo adeegyada kale ee uu bixiyo. Waxaan cid kasta oo naga caawin karta la kaashanaynaa sare u qaadidda adeegga
iyo baahitirka shacabku naga sugayo. Waxaan ku dadaali doonaa inaan dhammaan degmooyinka gobolka gaarsiino heer ay bixin karaan adeega looga baahan yahay iyo danaha joogtada ah ee gobolka uga xiran bulshada, taasoo mararka qaar ay dadku meelo fogfog uga yimaadaan. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan oo waajibka saaran gutaan si aan u gudanno mas'uuliyadda ay nooga fadhiyaan ay naga sugayaan. Macna mashaariicda horumarinta. Qaala rasuul ullaahi sala allaahu calayhi wasalam, in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasila fan istadaaca allaa taquum xataa yaqrisaha falyaqrisaha. Walaalayaal, waxaad la socotaan in gobolka ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo wax weyn ka beddelaya muuqaalka iyo horumarka caasimadda, sida dib u dhiska waddooyinka iyo xarumaha adeegga dadweynaha. Sidaa darteed, waxaan sii wadi doonaa dhammaystirka sidaa darteed waxaan sii wadi doonaa dhammaystirka mashaariicdii horay u socotay. Waxaan abuuri doonaa mashaariic kale oo horumarineed, annagoo gacan siin doona, soona dhaweyn doona cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda. Waxaan magaalada Muqdisho xaafadaheeda ka hirgelin doonaa waddooyin isugu jira laami iyo jaay si uu u sahlanaado isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Cadaaladda ama garsoorka. Qaala allahu tacaalaa, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولا ليال سيدا أدوكتهين دباتتا الصومالية إن بدن الرمها اللو تيريو إن يقيب كتهي وحا كمدا عدالة الدردة cadaaladdarada dhexdeenna ka dhacda. Cadaaladdu waa shayga keliya ee ummad u horseeda inay nabad iyo isjacayl ku wada noolaadaan. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda qaranka Soomaaliyeed iyo magaalo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada nool yihiin, waxay mar kale ku soo ceshan kartaa magacii iyo maamuuskii lagu yaqaanay in qof kasta oo Soomaali ah helo cadaaladda uu xaqa u leeyahay. Waxaan hortiina caawa ka caddaynayaa intaan madax ka ahay magaaladan inaanan aqbali doonin intii awooddayda ah in cadaalad darro iyo dulmi qof Soomaali ah lagula kaco, in qof Soomaali ah oo muwaadin ah
إن قف سومالي أه أو مواطن أه أو مسلم أه وقف كلي أو سومالي أه سبرير أه هنتديس أو هايستو نوعي دونتو ها هاتي ما أقبل الدون دباتوينكا إيه خلافية دولكا وحي مجالة عاصمة دا مقدشو كوهيان أمن الدرو إيه سمعة حمو وحن آمن سنة هاي هدي عدالة دا لغا شقيو إن يرانا يان خلافية دا هنتدا لا إسكو هايستو سيدا درتيد وحن هي أدها قرصوركا ugu baqaya inay ku dadaalaan inay muwaadiniinta si cadaalad ah wax ugu kala xukumaan sidoo kale ay adaha sharci fulinta waxa laga rabaa inay kaalintooda ka qaataan hirgelinta cadaalad maamul wanaag qala rasuulullah sallallahu alayhi wasallam inna allaha yuhibbu إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه أن يتقنه مدن يا لي مروين مامل كوحو كسلي سنان دونا مبادئ إذا مامل وناجا أنغو لدغا لمي دونا موقال لدى كلا دوان إيه مسوق ماسوقا وحاكله إيه مامل كقبل كبنادر كسلي سنان دونا ده فرنان لحسابتن إيه فنان ختامه مسك قبق قبو وقدم بنتي وعن هل كان وقعوا السنة حكومة فدرال كالصوماليا لما ددوينها كل قن قبل كبنادر إيه الوذين ذا إيه شغالها مامل قبل كبنادر إن آن إسكا كاشن له سيدي آن أدر درقلين لهين هولها نهوريال سيدوكاله وعن شعب قبل كبنادر يدمان أمد الصومالية أقو باغيا إن لقوضا قيب غاتو دب أحورين تا إيه حاسلين تا الدلكا لنا قرب استاغو دمان عيدا مدك لدوان ee dalka oo wada dadaal ay dalka cadawga uga ciribti uga ciribtirayaan wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma sanidin wala riyal kas dhamaan ka soo qayb galayaasha xafladdan ee xilawareegida ah waxaan uga mahadcelinayaa sida